كنا تروح نسول وين نابر وصراحة نسمع عز مطر وين بدل بدل نسول لي بدلنا إن داون ليت فيير كده وين لي تسول لي وان كلاي فرصة. بسم الله الرحمن الرحيم. سمعنا لهن والله تو I think yesterday or the day before yesterday. marka ay soo jeediyeen in raayi ah leys arko aan maan moodin madayn dad badan oo reer Soomaaliland oo dhalinyaro waxbaranaysa ay joogaan sabab maan ogeyn cabdiraxmaanna ma ogeyn tirada markii lay sheegana waaban aad iyo aad baan u yaabay oo danna waa war wanaagsan dad dhalinyara oo halka yimid waxbaranaya dhanka kalena of course waxay wanaagsanaan lahayd intiina baa ina dargeysay iyo burca iyo laascaanood iyo agagaabi iyo boorm iyo gibile aad wax ku baranaysa waxbarashada meesha laga heli karaa waa khayr un bay inaan tahay marka this is impressive and good news. Waxaa kaloon jecelahay inaan u mahadnaqo oo halkana ka sheego Somaliland mishinka halkan u jooga magaalada Addis Ababa wasna warkaan ku qaatay quwad weyn leh mishinada kale adiida kale jooga in badan baa daciifa oo dad quwad leh aanay joogin aba yar laakiin halkan cudud weyn baa fadhida sida warkaan ku qaatay oo aadan muuse jibriil aa ugu horreeya waxaan jecelahay inaan halkan ka aqoonsado oo aan ka salaamo ayaa la diray salaadad mudabada injinkii inuu yahay waxaan oo dhan waday ode dadka dhalinyarada adduunyada lagu dhisa odayaasha waaweyn ee safiirka iyo anigu aanu ka mid nahay waana sii socdaa laakiin dadka lagu dhisa waa ayaale iyo inta ka gargar idinkood dad ka mid yihiin marka inaan ayaala diriyeen oo ku-xigeenka mishinka Somaliland ee magaalada Addis Ababa iyo wadanka Ethiopia in iyagana u mahadnaqo ayaan jecelahay ardayda reer Somaliland ee halkan jooga magaalada Addis Ababa khaasatan in badan ay digrigii hore wadaan waa sarta adag ay ka bilaabato waxbarashada sare BS iyo in halkan graduate studies wada oo MA gacanta ku haya aad iyo aad this is the future of Somalia marka markaad saa u aragtay lagu sheego wax warwarood qabtaaba wuu hoos buu dhacayaa you feel good about the future marka aad iyo aad bartana u deysta inaad timaadaan oo aynu halkan isku aragno way wanaagsan tahay aniga niyadeedu way ogsataa dhalinyarada reer Soomaaliland markaan isa soo hor fadhiisano aanu sheekaysano waxaan kaloo dhammaanigu waa iska maxaa ku dhahaa waa decorations laakiin the real stuff waxa weeye marka ay soo yimaadaan dhalinyarada reer Soomaaliland ee la sheekaysto waxaan ay xusuusiseen caawa dhalinyaradii dekoyaalka ahaa ee burcay iyo ergaabo iyo cammuud arkaysa jaamacadaha waaweyn ee ku yaalla aanu isku soo aragnay ayaad xusuusiseen haddana markaan baritan maraykanka ku noqonaynaa labadeeduba laakiin bisha may ayaan filaynaa wixii dabayaaqadeeda inaan halkan soo marnaan oo transit markan aanu ku soo marnaa arkaysa iyo wadankii marka dee waanu sheegi doonaa inaan halkan isku aragnay oo aanu ku sheekaysanay laakiin dee su-aalaha noo jibceeya. Dr. Cabdiraxmaan Madar aniga waa walaalkay oo iga yaroo kale weeyey oo la mid yahay Cabdi Cabdi Professor Sabatar Cabdi Sabatar Masaacad Sabatar ayuu ila mid yahay waanu isbarannay marka waa jeex weyn buu imika nolosheeda ka mid yahay shaqadiisii buu kasoo yar fasax qaatay buu isoo raacay inaanu halkan sheekooyin ballamaanu ku lahayn aanu ka qayb galno baritan waan wada doqonaynaa waxaan filaynaa ana Somaliland inaanu haddana may isku soo raaca oo jaamacadaha isaguna
walla ga dariya dad kali daan goor baad soo hada soo ka xisita dad dal yar ay soo kala oo meel jiro soo ka لكن هناك شيء لكن هذا هو قف مرتين أو ضد أطرية أو دمجوا أو لنجيستو وحا ونوش أنا ما نقرن إلا مركب بي أجري قبرت كجيجرا أيام كنت سنة تربية وحي ونوش مركب أفر جيرك يوش تحجيرك يوش جيرك يوش جيرك أنا واحد لبعا مرور بروح أي نوش وحي يلي It's very important الدنيا ده لبعا مرور بروح بسا We were kids, 4, 5, 6 years old. Labada muradun baa adduunyada lagu dhisay. Ani Cabdi saddex sannood bay geeyeen. Marka wuxuu yidhi labada waa inaad mid uun hantidaan. Haddaad labadaba hantidaan, that's good. Laakiin taas way adag tahay. Laakiin waa inaad mid hantidaan. Haddaad labada mid uun hantiin weydaan, waxaan ku jiraa adduunyada dhibaato idin ka qabsanaysa marka dambana. Mustaqbalkiinu wuu soo xidhmayaa. Waa dooday. تيجي بلايا ونسلو ولي جيجلي هرقي سلا فهان تيدو وان قاد بوو كان جرني انتا قلبيت كان جيبلي يدستري جيجا وامعان كورا ينوشي صايحي لبدا المرض محيين كو وحو يري الدنيا الوحا لغو بلسا مال أبوريتين مال والف مال أبوريت بقية هالنقطة وفر دبا نسيس وسوف فردو لها يو معاك ولا هاي جيل يو لو كان قبيت كل لوجا هذا وما بدناي مختلا جيل يو هيو يا علي يو فر دبا نقولها وانا سو كان انا ولا دور يو صد فرس كل هاي جو دبا كش عيد وعيد ترى فرد انا فرس قال لي ممكن الجبل عرور انت من هاي يرد بدك تبدا مجال هذا طبعا ما يروح اوجد لا يقال كريسيس كل الله يقول فرس بقول في لي مع الأبور أي الدنيا الرئيسة ضد فقير هي الدنيا ما دسك كلام. This is the point he was making. This is the sense وحوي concept كبرت كقطع على PhD in political economy creation of wealth. أسمع تدري ما ولي هي سوار. ضد فقير هي الدنيا ما أبور كلام.
you don't, you are not as simple as you think you are as a person. You are a complex human being. Marka adigu isbarato. Marka asad yatana dadka kala de dhex gali kareysa. Laakiin hadaan wali isbarano, maxaa dadka kala kala shaqeyn kareysa? So in its part of taasi waxay u baahan tahay shaqo badan. Talabaad interest waxa weey in aad barato sida loo helo information loo cilmigu waxa ka horeeya information sida information loo helo war de ma hadda ki maqaaxid hun ma hadda ya war ya war de cilmiyeysan de ya research cilmiyeysan de war information sida loo helo halka say aqoon ka bilaabas gathering of information hadana war ay لما دقائق الكريس وحكى لمركا واقف كأن دلها أمي لكن مركا وركي هش وركي محون نقول يا فائدة جيس information ورقلوريس good سفارات الصومالي اللي عندي هالكن جود okay وركا هذا إم سقف باكشة بجت كيلو محيط هاي هالكي دقنت هاي بابو ريدو المحيين محاي أبا وحاصل ان information كوانا دلوريس سألوك فهمت سفارة ده السيدة هي قاب كي يوسي تاي تاكتي اللي انت يتاي هل كي يجاري كرتو هل كان يجاري كي يمعزو information gathering that's the first priority of educated person ور دبع انا قرور ستور second مركا وركي وحن نقونا يا مركا وركي ورور ستور ده وبدل ميا وحن نقونا يا وركي انو نقضو knowledge علمي انو نقضو واي facts انا قرور ساها تانا علمي اسكو بدل انت قيمة عين كاسي يالن مايا knowledge information key in you know, conversion lagu sameeyo lab inta la bedelo laga dhigo cilm knowledge waxa weeye warar badan oo la isku keenay markaas oo la cilmiyeeyay data bolinkina dhaqtarada wad garas data inta soo wars de data di hadda la isku keenin wala wax badan oo statistic aan baa fashil habdo statistics what does that mean hayta de statistics macnaheedu you have to turn it into knowledge وسكن. The third thing وحوى النورش بس وركي بات كنتين وركي بات دتنا وركي أنت تقول على لسان أيات كدك توه أقول أقول. أخذ كامل كم جوز كرس. أقول توه أنا وح كرس يوم نبات. يا وح النقرة يسوي وحوى wisdom wisdom مرتي مرتي وأنا أقول توه كنتا. طب بدنا أقول هذا لك. وهذا نسي كلو كلام دار سنو مسكحلو سي كلا اي تايو هذا الخو كدع دع ايو ميرا ان لغير اي نن لو بحنا ان كلام غلو او يدركيس او مل كدع له هوس اي دار واي مرتي دي با ولي ام بسلاين قفكي هو هيا انفورميشن علم جي هو اسكو جي جي هو هيا هو جلعيه هو هيا لكن ولي مرتي ما لبن ولي ما ينقر هذا ترمس مركا وايلي information and then knowledge and then wisdom then in markasada adduunada ka faaloon kartaa oo ka talin kartaa oo waxa ku jira debates ka qayb gelin kartaa anigu saasaan horta warkaya waxa uu gudaha intrinsic value of education laakiin waxa jira extrinsic wax dibadda oo adiga ku qaasi weyn waxa uu horeeyo halka marka waxa weeye de in aqoontii aad baratay murtida iyo waxa soo dhameey ay ku geyso meel aad ku noolaatid oo maciishad wanaagsan iyo xayaato wanaagsan good living ku sameeyso maxamed rikan nigeey taati ma tan kan aanay abd alrahman dikinahay saddex bilood barf ka meesha ayaa la wadiyaa iyo dhanta meesha ta you just can't imagine it kon kaas asir asar la wadiyaa oo gurigii aan ugu wada jiraa baabuurkiyo taas ayaa waxaan nigeey waxaan nigeey moral wanaagsan daati good living good life moral wanaagsan daati to wada yaa kee bisoo qurux badan yahay dii salaad dirwis wala ma inta aasan baa ka daran marka good living waxa good living noo horeeyay waxa weeye farsamo inaad yeelato farsamo aad ku shaqo tagto wala duyada kale ka iibiso isagoo waxaan doortay markaa inuu dhaqtar noqdo and to be a doctor in America xaqiina I don't know wada dadkeena waxaan ku lahayn Soomaalida iyo Afrika iyo Soomaaliland oo ma haya Afrika aad looma fahmo qofka dhaqtarka
مركان ديالا راه راعين ولكن جونا وحال طبطنا ولا دكتور بان دكتور خلاص اوكي فور تو ريزنز وان بيكوز ذير بين ادم واحد قرنا يا عافي ما ادري بين ادم كوقف دكتور كي انه هي اي اندسبنسبل وحال لا ما ادري كان انه هي ومريكا روح البدايه والحوق واوين اللي وحي كل ساعه ونقدين دي واحد العافيمات كي بالا شقي عافيمات كي بالا شقي Now, واحد كلو صورة إنك استوى أنت أول ما لدي عبد الرحمن إنه أورن دونا هاد دور كان ورجل يكون نقوله ورده هل كاتين تاني دي قصة شيء كتما يعني so I said but I will say it وحوي أختار أداة هاي معانك وراي مريكا أداة هاي it's a source of very good income جيبك يسوي ربح هذا جربس مركه واحد يسوي حلميا مقعي شرفك this person is a doctor شرفك وتكون وقت ضدك ايوه جيبك هو حوغا يا ربح لما حتى تسكو هالسنه الدواء دينا معاك يقوابتي عندي شغله وابتي انت So, I want to work with you in a professional career. That's the point I want to make. Professional career. I'm not a doctor, I'm not an architect, I'm not an engineer, I'm not a professor. I don't know. But here, I'm not a person who is a doctor, I'm not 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 a doctor. ويا له وحسيات كبعض وبي صدر صدر ولكن الذين يصدر أتكبر أحمد سواء تقول باهي لا أتكبر تكفل ناتاد تاسينا واحد الله صعدة دي واحد كوجر ترتب ترتب بقى الوجر there are thousands of people every year ودن كام رايكن دوني يعني دكتور الله ترتب بقى الوجر إن بدن باهدا، أنا الجامعة هنجوبه، تمتحن بالعرض، أنت ما كان ذكر نقطة بريت امتحانه دي بالكلي، ده بدن بالري، ما كا دونك دبتة ااا professions كو ايدبي هين ترتب باهدي يجير الوجرة، ترتب كورا ما هاو ما كا هوري الباب بسيط هذا جلس، إلا ما نت retirement كي جلس، 40 years later وات امتحان كسوق راسه. وحلا ترتب يسوي أردن دكتور أبو ترين كريه، لكن يسجل ترتب كويس سجل لما ذا واسمه اختيهين أي أنت عاود ترتب ريا وجرن جروي الدنيا بقولي كسيه رئيس الفانتس، مركا كومبيتيشن كا أقانت عدا مركا سأوفى عنده واحد هو كوسين السر ترتب كا إن سوى السبب قيم كشوم وات كفايس أي كوسين السر personal success قيم طلبا extrinsic value of education marka adiga dhaafto in aad ugu haysaa hagaajiso waxa ku xigtay markaas responsibility waajibkii ta ka sarna dadka aad la nooshahay civic responsibility dadka aad la nooshahay iyo dadka adiga aad ay ka sarantahay mas'uuliyad gooni inaga marka waxa weey mareekanka ashuur baan bixinaa labadeedu thousands of dollars every year thousands of dollars ashuur for local magaalada ستيت كا يا فدرال ناشونال كا والله قاطع وينفعل مشاركة انت تبغى عشرة بيكون بحضة سؤال ماذا لكن ده واحد بدن باك على قصر نقولي انه بتقليد وبوريس نبتقليد وبوريس وبوري يا جي ماشى تكنت اي بابور كا جي ما لش هذا انا مرة بكون ورين معك مراي انا عبسي وحسي وهاك وبوريس يكبر هذا لكن وحوي the building of a country community هي وطن كسيد اللورد سو هي قوم تدي كسارة سافر كتير صلى الله عليه وسلم وطن كي هي كوميونيتي صلى الله عليه وسلم دب الهين كادر سنة دول بقى نسوس سارين كادر وحبرت كوميونيتي كان المدرسة كريا قبل المدرسة كريا أول وين المدرسة كريا عرقا مدرسة كريا مايا بورا مدرسة كريا مايا هرقيسة مدرسة كريا مايا هدان سنة دول بقى كادر يتعين كاسر يعني وطن كان الصوبح marka education wadan yar oo imika maxaan ku raahay la soo noqday deeg maxaan ku xuriyo gubnimadiisi deeg maxaan ku raahay from almost 50 years 50 some years ago almost 60 years ago la soo noqday wuxuu u baahan yahay especially Soomaaliya in marka ay ka soo baxaan dad dafcado istaba jooga oo dinkoo kala oo kartidaale iyaguna is asturay
يا إما كان أود ولا إني ودك أستراي إلى أود أيش. And that's the value of education. So مالي لأن مركا وحا هوري يلا هالكا يلا سوكا مجري مركا تمادو education وحبار الشغل لبعنا مرون دون يلا لبعنا وحاوي إن سي علمي يسن أو فرسامانة أو sophisticated وحلوغا قبطو مستقبل كان دير عين هوري يلا إذنك عرورتين ليه كوي داري دونان هوري يلا محيي مدو وحاوي horizontal إلا بالاريو وحبار الشغل or as many people as possible. That gives us Somaliland. Ragi yadumar. Maharragaun, yeah? Ragi yadumar. In a loss, you would have had an issue like Ukala. Horizontal expansion of educational opportunities. Well, yeah. In Qatar, there are statistics in the of area Somaliland. A school gali, kara ragi yadumar. Especially yadumar. A very small percentage. Will you mainan barang? من هناك قيمة إلى هذا هبلها إلى سكولة اللوفر ويصف كهرة صفر إستان والله يجرون والأوان جرير عودة أوان حجيم وذا مركان ملكة هل يدل كسو مالي سكولي ما يدل يريس مالك ورقوني هل كهرة يكون صفر إستان I'm tired of that to be honest with you just tired of that ولكن حقا دم فريست يبو حقا ورا هسو فريستان حقا دم فريستان يبو دم بات فريد حقا ورا ميدا كتالي ورا مركا education كسيدا ما وفره يه horizontal إلا فروه يا إلا فروه ودي statistics كهتا ده يكتا ينتا قف رقية دمر دمر كو هيرا أو سيرا داري but even for men young people young men still go very numbers كو آل بويري in Somaliland school in the car سكت الجامعة هذا الكيك ده the number is so small like you can't get even basic education elementary school education مركا horizontal expansion one number one إيو إنك استوى تايم كتلابوين بطل لقادو الصبح مركا ده ليس توست أما مجالوني كالكلاه بور ما توست أو عريكا whatever you are a toast أقول لك إذا دب بطن أو دلني عروري أنا رب بطن أو كوي الرأي كوي كوي حيجي كوي كوي حيجي أو بوكي سيتو أردي يو سكول في كوردي that's very good news لكن نصيب الله ريوي باند تلوال اين هو تلوال حوي vertical education ما هو horizontal horizontal هو بلارنت هو quantitative تاسو يا ولا لا يهي واحد دون انا الى ان قالنو in 15 years or 20 years بقول كي بس ديت بتكرسو مالا بقول كي بس اجاشن everybody can read and write والوحا يخلي انا هاي نوتن بيسه at least they can read and write whether it's in Somali or in Arabic or in English or other languages but I know them بيسه أفكار جرا الدنيا ده دلوا لقمة هي أفف ولي أبى برد أنا ما أخوين أي أشياء خارج لك على بكتة وبانت لكن بقول أنت أفف إن ال reading and writing وتمانا أن الجوبين مريكم كم دي هي الدنيا ذا كله وحنا جاها بنا 99% literacy rate بقول كي بس قال يسجاش maybe even 100% كوبا ده وكان لي وحكاه الرئيسون مركا لقاها من الوسترن هميسفير كوبا وحكاه الرئيون مريكا هي كندا هي أرجنتينا واف واتفا وقال كي بس قاعش وين دافتي كوبا دافك الليتنت كاينة وحقران وحنا خير وواحد كاسترو يدوري دي سي اي كانت in the last 50 years لكن سومالي لان انسا الله بلاليو بانتاي وحنسو قاني لكن ما دي مكاين لقا فكرو vertical education vertical education وحاوي qualitative طوروا كوانتت ترو إما كواين لقصي فكرة أو لقرارة qualitative qualitative هو حوي قيمها ما رتاي لها ده quality جاي لها ده بركا وحيا بقى أنا يمكن عند الله أنت جل عن أركا أنا ما أقول في استج حب القصة ما وحوي وعن أركا يا quality هو إني أدل اللي بتو وفي الجامعة تخصص بحاي قرنين كيس أو دبليه هذا يسوق من مو عبر أي 2-3 pages عند القصة سنة تقام قريش تطلبله السكر قال الله عمر قال وين الزور ويسا ودي تنسى فيصل هيك هيك سوت فيصل دي تنسى it's too much you have to do that if you are a university graduate let's get that done last week مركا واحد نيم كسو قالي horizontal كهلا سيبو لاريو لكن at the same time إلا قف كرو vertical qualitative education وقيمه كرو standards كي كرو سوقات intina halka wax ku soo baratay Soomaaliya kuwan halka iyo jaamacadaha aad ku jirtaan markaad u qiyaasaan wadankiisa difference quality wadankiisa difference marka hawshaasina in aad loo bilaabo ayaa aniga ila tahay wadur ala baaran kala noo dejinaya
education kale kan kaga haro arinta ku saabsan Soomaaliland ballaarkay 4 million people watan ballaaran with a coast of almost 900 long kilometers oo watan ballaaran 4 million people na yes marka Ethiopia kala waqto over 90 million ku nool yihiin waa watan dadkiisu tirayaan yihiin laakiin adduunyada waxa jira wadamo Soomaaliland ka dadir half of Somaliland population a third of Somaliland population but then I do your mercenary kids what quality yeah it will be all sagashan income of manta ay kuno lihin malyo yeah balaki giyo ila way balaranta lakin waxa Ethiopia wali u dambaysa waxa way quality ayaa iyo u dambaysa hadda ka sheekeen iyo mareeka ka yeeshina waa farqa u dhaxay marka Somaliland aan waxan qaba manta inay taagan tahay meel horena waan uga sheegay daacadaha waxay taagan tahay meel la yiraahdo crossroads crossroads waxa weeye wadooyinka markay soo galaan taad raacdo wado qoroma wadooyinka way soo galaan taad raacdo markaas ayay ku xidhantahay mustaqbalku wuxuu noqonayaa crossroads wax badan ayay Soomaaliland dadkii in less than 25 years on cid kale kaamacaynkaas aanaystay wax badan bay dadkii Soomaaliland qabsaday dadkii idinka waaweynaa ay keenan not you not yet idin kuli waxa maydan keenina waxa maydan ku shoo booge wali yaa ba dareen isin yet soo tagan not yet laakiin dadkii idinka waaweynaa safiir buu horay iyo ku xigeen wax badan baa la qabsaday and you ought to be proud of that I'm proud of that wax badan oo caawa haddaynu tirino in waqtaysan waxa noqon what you'll be amazed how much the achievements are small ones and big ones sida kuwa loo ilaalinayo ee xaqiiqda looga ilaalinayo wadanka kalmadda xaqiiqda ya xaqiiqda looga ilaalinayo ee looga ilaalinayo inaanay daxalaysan oo ay kala daadan waa shaqo adag if you just take it for granted wixii la qabsado meel uu la iska dhig way daxalaysan way kala daadan marka dambe fay waxay noqonayaan waqtiga xogsada uu orange ya marka wartaas waa rabakh rabakh waxa weey tayka soo rabakh waxa weey no use anymore waa wax rabakhay sada garmis kolka waxa weeye waxa la qabsaday ee hagaagsan ee wanaagsan aynu adduunyada iyo Soomaalida kale ugu faaneyno waa in la ilaaliyo habeen walba la ilaaliyo inta laga shaqeeyo right in la ilaaliyo so taas waa mid ee wax badan oo aan waqti helno aynu liiska waan dhigi karnaa anuu I've tried to do this hadda waxaan ka soo kayn dawaan baarlamaankii ee Sweden Stockholm waan soo dhaqay waan u sheegay waxaan qabsanay waxaan ka hordeynaa oo balaayo baasta ka hordeynaa waxaan waan ku hordeynaa waa push factors waxaan eriyo nagaariye we are running away from this push factors waxaan waan ku hordeynaa pull factors like the magnet soo jiidanay marka dhexdaas ku jirnaa waxaan qabsanay intaas aan noqdo kana la karto hadda tiin dowladii Sweden la karto todo tasay September 1 isku soo noqonayna daweyd la waxaan la yibiyay weeye sooma laakiin waxaan u taaganahay waxaan anagu ku idi in English transition moment but prosection ka wadooyinka is soo galay halka wayna taad raacis markii siyaad bari dawladdiisa iyo waxa laga dagaalamayay laga baxay waa wado qoreed iska celinno waxaan oo laga baxay kayd keenay 1960 inaan la soo noqon qarannimada waa wada qoreed very simple many ways in ku doori baan noqon okay what are we going to do waa wadooyin badan oo qaarkood ay dib u noqonayaan qaarkoodna hadda raacda you might even fly kolka transition kaasi inuu ku jira transition kuna waa waqti khatar badanna leh fursad badan iyo faa'iido badanna aad adarka soo jiso dangerous at one time khatar badan bay leedahay but it is also exciting because pace is about free transition so the game is marka waxay nagu haboon danna in la keydiyo consolidation waxa la qabsaday la keydiyo danna waxa weeye innovation consolidation and innovation dan waa ururi oo hay wixii aad qabsatay wanaagsan danka kalena waxa weeye innovation in samayso tabdil cusub oo wax ku darto cusub iyo ee noqotaa
halkaa hadayn isla garana Somaliland already way ka isla garo marka waa inay waxay noo furmay waa inay noo furanta hadaan furana waa inay noo furanta doodo cusub ay noo furmay sadde kamis yaa noo furay doodaha cusubina waa inay noqdaan kuwa jacayl iyo ixtiraam iyo dad is ogol oo wax wadaag wadan wadaaga mustaqbal wadaaga taariikh wadaaga waa inay noqonaa gees ila gees waa inay noqonaa taasina waxay imanaysaa markaa in la isla garto doodo inay xalaal tahay su'aalo inay xalaal yihiin jawaabtuna kolba intay gaari karto da in la gaadhsiiyo maskaxda iyo caqliga in lala kaashado oona ahayn un emotional things iska socdo ordaya soo dhamaadka oo ahde marka dambe dad xilkas ah inaynu noqono yar iyo weyn bayna naxan isku socdo wadan baan dhisana in an international environment that is extremely challenging tartan baynu ku jirnaa wadagaasan waaleyn ree soomaaliya tartan baanu ku jiraa tartan dhab ah ayaa nagu jira marka inaan xoolo dhisno maal dhisnona qoon dhisno haddaan labadaa dhisno way warwin degeyn haddaan labadaa dhisi weynana de weligaaba baroorati it won happen soo dhamaadka waxay aniga ila tahay markaa somaliland shan amuurood ayaa horyeela transitionka in wax laga qabto kow horena waanu sheegay so this is in a way a repeat mid waxa weeye somaliland dadkeedii ku noola amba dibadha joogaan amba waddanka gudihiisa ha joogaan in laga shaqeeyo si cusub looga shaqeeyo oo sheekada jaadka lagu qayinayo ka weyn sida dadkii reer somaliland aada iskugu soo dhaweynayo national problem wadinka arkaya 90 million iyo in ka badan baa ku nool ethiopia nationalitiska dadka kala afka ah ee kala diinta ee kala jinsiga waad garanaysaa ethiopia ku nool haddana ethiopia taqadam miyada ethiopia taqadam ya ethiopia first soo tagarnaysa marka somaliland first waa inay noqoto oo habar habarta bay naga daayaan hadda soo garanaysa habar habarta bay naga daayaan taas waa dabar silsilad adag weyana haddaad tahay isku jabinno ma dhaqaaq karino we can move somaliland dadkaygii markaas sida dib la isku loo isku jeclaysiinayo ana waxaan ku qiyaasa 10 cusub waa inaynu dhex maraa hadday maarayso taasuna shaqa inu baahan tahay shaqa inay ka baahan tahay annaga idinka waaweyn shaqa inooga baahan tahay all of us shaqa cusub bay nooga baahan tahay jacayl iyo caashaq cusub sadad fahamtan tahay weligaa waa caashaqday dee waad garanaysaa culayskaas kaasu qof buuha soo hadda wada dee ummadan waa 4 million oo iscaashaqaysa waa shaqo xoogna weyn marka qof walba waxaa looga baahan yahay you have to think maxaan kusoo kordhin karaa caashaqa cusub ee doonayo dadka reer somaliland ee laabo waayo haddaynu taas samayno we will win most of the games we will win laakiin dads nacab oo si kala jeeda they can't win anything taasi waa ku talaba dhaqaale dhis dhaqaale dhis wadan haddaan dhaqaalihiisu dhisnay de kareer shaqadii lama helay shaqadii haddaan la helayna qofkii de gurigii iyo xaaskii iyo nolol ma jirta de waa la isnaca waa la kalayaa kolka dambana dhaqaale darrada wadan haysata waxa lagu gartaa markay aad u sii xumaato dhalinyarada idinkoo kale ihi badda isku guraan tahriib baa tidhaahda soo ma tahriib yaa la yidhaah wadinka ogti meydka laga soo ururinayo waad ogtiin reer somaliland dadkeeda in badan baa ku jirta deyaan doonidii dhawaan qalabeed xunrurteedu waxa weeye dee wax loo joogo shaqo loo joogo ma baad qaadatay bia digrii baad qaadatay xaggeeda timid wadanka haddaanay shaqo jira so you have to run tahriib wax kale maa maaha immigration maa immigration ku anigii cabdiraxmaan oo kale wey anagoo joogna soomaaliya marka ay ahaan jirta ambaargeysa jooga maqso joog ayaan halkaasaan tegin fiisaan deetana ku tagnay airportkii london baan ka tegay anigoo anigoo b b cda u shaqaynaya waa b b cd 4 sanadood 3 sanood ee barka shaqeeyey oh i want to go somewhere else baan yidhi maraykanka safaaraddiisii baan london grovenor square ugu tegay maraykan inaan tagaan doonayaa ma maxaad sidaabaalaya g c e dii baan tusay waxagee doonaysaa inaan tago markaasaan kuli jaamacadaha mid un dee ma kala aqana way badan yihiin ya okay wisconsin good soo noqon laygu yidhi 2 weeks waan soo noqon shaabada baa laygu dhisto and then I was on to the United States. That's immigration. Taan ka hadlaynaa taariikhda immigration ma.
the language that precise language terms. It's not about it. It's not immigration. What that is my main aim. وحو كأرضية براي بس شغلان تاس كأرضية وحي مرت خلاص كأرضية وايس أما بتو هاي اللي طلع أما مش أنت بو بدوانا القرية جامع الجابتر بقرية وح كقرية وذا بو قاخدان يا هذا من قبل كسوقاتي من الانترفيو سميني about 4 or 5 years ago أما يورو يكبرت نص ما لي 20 years old maybe you're in أما يورو أما يحاس أما وين يورو كبر أما يحاس ده يقوم على بطل هكذا يقول تاسة تهريب that's not immigration but تهريب this وبيمة شكرا أنت أيا أوه معاك ولا بيس ودن درتي سؤال شطها يستان وأكل ميس نليدي زي أيا عصوي بدك جلس ويا عصوي أنا يونا بسيطة because they know about you know viable economy becomes a very critical question for Somalia as it is for others too وحصل على عطاس تصدحات what I call social progress هرمونين to human character سيد هرمون الله هرمون تاسينا صدح أمورات أياس critical ووني بالله بايقو هرية هذا دون السوء إلى social progress ومدى قاعد السوء ومالك الدنبي يدو حلو قيدة كتو معاك وراء حقوق بسطوية you have to have 3 things لما أنا أقو هرية يدو لنوى لقية قانا و universal formula كو وطن كهلي education عرص صاحب I tell you, I saw hell wadden. There are over 200 countries in the world. Saw hell wadden. That case of a jahiliyin. Oh, had done it. Do you know what's the reward? The guy who was extra well bought. Find out. You will never find that. What the boy wadden? That case of car bomb. But then both horizontally and vertically. Yeah. You can't uncle. I can't hold with you. That case of car bad. I can't go and exit. So education number one. Budget for Somaliland, I could be his education. But Somalia, I could be into the education, Somalia Republic. I wrote a book about this dissertation a long time ago. What pitiful, yeah, what the opposite. Because we have 50%, 40% military. Yeah, security. How much Somalia? Somaliland right now, work on Haya, do Sahya, and Hawaii. ويران بقول كيف اللحد الشديد اللحد بجت كأني والبجت سوماليلاند واحد كشا سكيورتي كوشنز ده سكيورتي عدد بقول كيف الشديد اللحد كشد مع محاصة حريبة very little وانا ايم اللي تلقوا انا مكبضا مريخ انت عليك عدد انتو بجت كيسا مشان برسن نما عدد نوعيدا كادو يدو قوض مركال وحين وانا نقرنا محاين نقول كليفة يا سوماليلاند بجت كيه إيراي بقول كي باللحدة هي إن كبر من كشوف سكيورت ده وحياة ما إنه ممكن ليفي واحد إنه ممكن ليفي كم إذا ده دول كي بقى ولي ولا حصل هني سو ما كان وين دول كح you have to find a formula دول كود الجسور كو حصل موتا سيميلتري بو أدخلش كيس ويا رادو وما كان عيل كان قد يو يو مع غير سول كان لسه يو يو وضد الله سمينا يو يو عسبيتال كان سمينا يو حاله ما كان قران which is where human capital begins to grow education طلبات وهيلث انتو مثل ماذا كانت كانت دبوكا ميا دولي قاعدت ومطبوكتا وهدنا الدير وقوق وروح ما يودا ميرا بطي لقاش يا كستوري ليبر look at these people ميا دولي قاعدت you will never see it so they didn't that came in Iran في Somalia and that came in Iran like many other countries in the third world in Africa وحوي عافيماتكو انو هرقي سمر كانتو أتعلم هرقيسة مركانتو قام تكدر مديانوين كسيرة this is the capital and the capital is always the first textbook yeah what the هندي سجله يقولي كزوجة يعني هرقيسة مركانتو yeah مرمر بان سكير شو أنا أنا سكتي كير ونتو أي سكير وريه أما هو ده الكلام مصور أنت لو أنت ماشى فبستو أيام تأخذ فبستو دك السوق اللي يوري وامير وكراسكي ودك فقرات مصور اللي وامير وكراسكي وحوجا عيسان دين مصور سنجوسي الشاه كعبيد just watch برك يقشينه كباح يقشينه ميسانكو يدرركو just watch and you will see that they are not all healthy وحنا ولي جاي اللوبين I'll tell you this story وحنا ولي جاي مالين بلن بان كل هاي حفيز بدحتو يذكر
already لو بابور بنا أصلا. وده بلعرني هل كان بده تويد هوبرت. Heavy traffic. يدتك. وانا daytime. Maybe about 10 o'clock something like that. Thick traffic. يدتك. وصلت له دوا. And you see the people. وانا كإنن. I don't think I'll go but they did so to jump back in the movie. But they always were so much. Because she's so thin. She's so thin. But they always were like a in Antasu. Like a Yavin and Sakapura. Like a Yavin and Halash. But listen to this. And she's walking like this. What do I want? What do I want? But they always. واحد كتوسس هو بروفايل درانية ذا ودا كتالك كتوسس for heaven's sake وعلى بقص لما I'm not telling you a joke فده كتوسس إنه قوني ما هو على إنالكبا you can see it here at the streets of Addis Ababa ماذا أكتر مالي والله صلما مركا واحد ويا عافي ما أدلا أنتو واحد مركاتي كتاعي إنه ودا كاسي أدو دباتيسي that's a second challenge for Somalia socio-economic development education health. That's the other way. Infrastructure. What do you? If one day you know that you are really interested, you will think that you are in America or in Europe. Or sort of that. Because I have a source from there. I am from there. Or yes, I am from there. Because I saw them there. Oh, shit. Imagine you do what is that? You can see. So I think I'm amazing. Infrastructure, وحوي. The first thing in an infrastructure, وحوي energy. مريكا وحلا بود السيئة الدنيا ذاكلة. First thing, وحوي وطن كائن energy لكنيه. So that energy, why? So that they can get cheap electricity. If you don't have cheap electricity, you can't do much. وشدي ما شغال سو. لابريري جي متى يكريسي. قولي جي وحلا كمالو وكل سنة كرو. Cheap energy. مريكا تصل لبودس. روش تصل لبودس. تشاينا تصل لبودس. Energy. There will be an electrification of rural areas. Yeah, like that. Electrification of rural areas. But energy. Energy, what doing? Telecommunication systems. Yeah. Ports and airports. Infrastructure. What they are RKO? They want money then. Some of you might not have done this. Elgis a cut it. Said that you will say like a bad. Elgis to Arigab. They are the major. In airport, they are like, "I will look by you soon, so that Arigaba can get." You know, Arigaba when I hack a, you know, when I hack a swagger, so ma, he has to look this way, not that way. They must say, "You can say that I go hit 90, then I would have bully or double the energy." But they don't. What are they saying? I want you to so long. We will not enter. Mark, I will oak. Mark, I had go to oak. I come here. I had to edit the house. What are they doing? By banking or accounts. Yes, you get it. I've got to meet them 15 minutes. I can't hurt him out. Yeah? And Gang Heroin, it is so, one of big place, huge territory. What the Somaliland is a bother. What we have brought a cake. The thing is a bother. What we have brought a cake. One Gang Heroin. مركز إذا بدك قبل واحد بده يصير عرقاب هو ونعكسه هو مل ونعكسه كتار له مركز روسا والماشي فصل حوي كان قال لي مل هاد وده ذي هاوي مركز روسا very important يبغى تكلم بس كل حصة شقدي ماركت كي وإحنا كلي يبصني واحد صدم بافر ماي مركز infrastructure بس أسوق بكبين the final fifth point challenge was my last وحوي I have spoken about this many times international relations علمي بسوق بين بانتاي international relations كسوماليلاند سدالوبس ويقوه الرئيسو ودما ده درس اللي هي سدالوبا دقمي سدالوبا دقمي ويترتم بين كودة جنة يتوب يترتم بين كودة جنة فده قريبا جهود يترتم بين كودة جنة سوماليين هذا الكيك يبدأت ولي حمرتا يسبوك يعني حدر بدو يلصاص ينوار كسا وكا وانا نكيرناتي قول كسيدا نكود لليني وانا نكير Somalia marka laysa soo hor fariisto ya inaan noo noqon de ha turki bay qabta tagtayo way soo noqday what did they do who knows marka ma qareysi cusub ay noo baahanahay hadii la wixii aan la soo noqonay ay daboobayso waa inuu kitaab cusub sameysanaa oo meeshii la dhigaba court ka dawaan sameysanaa right why not sameysanaa marka international relations ka Somalia isla noo dhaqmayno
دود إن جدنا حيسس إذا مرأة فر يلا يهون قال يسوع once for all يا إن مال إسلامي ونجيت من 25 years away now another 25 years no was not we can't afford that هي دي أدوية دكتور الصلاة والنقمة and final point دورشوين بس نص على دورشوين كاسو أما واحد نقول ده أنا كوا بركيسة ونبي نقولين كدا oo iyadoo la tartamayo oo xusul kale isku dhufanayo hadana danta wadanka isku hayntisa mustaqbalka lagu soo waxa soo ilaalisa siil baxnimo iyo nabadgelyo ay ku jirto dood xalaalaysan ay ku jirto inay laga shaqeeyo waliba idinku dhalinyaradu because you are the people who are going to give the vote vast majority of the voting people were raga iyo dhalinyarada weeyeen because the country is small young people Soomaaliland waxa qabaanay sidii la yeego boqolkiiba ugu yaraan boqolkiiba dhowr iyo lixdan hadana ka badnayn they are under the age of 30 65% marka halka martaan ayuu waddu xumaray 2017 halka martaan waxaan idlaayay marka dimuqraadinimada nabadgelyada dooda xalaalaysan ka shaqeeya promogaray idinkana waxaan idlaayay qasad yaa la idinka baxay oo kana xabar yunis كان هورت جعلا كان سمرانا كان عيد كلا كان مقبول بهنتا بورشيت كعين كاسا كبحا كبحا إذن خلنا نقدر مرخاتيجي وحلا يلا هو سومالي لاند إنديفيزيبل أون كلا قيسو بكر إذن كبر خاتيجي كنا هذه بعد ما هتسنتين سلام